السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمها بدا مالي وناكسن سيدو كلا تكولنتو وناسن كوني سو دواد برنامج كنا ورقي سر بوعا سن عوانا دا سميانيان يقو دا بدا سبورس كو قدن بي فضلا داود عديا تي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنتي كومرنا وحامر كواد كو بلاونا داود ياشا قيمها بدا محال لغي يري كولن كي حيسا بدنا حالا نحمري كو حا من جس نات دي سيدو كلا إفرتو يارتي كلاسيك إيد إيه كو سو إلاد سدح يسدح سيدو كلا إن مدى لغا شاكين دونو داود ياشا قيمها بدا كو حد ما يوناتد حي أمو قدين قوش إن هيري دونا لكن نصيب دارو حا ودي دمني كلا إفرتي لوين عيارت مركي مريس دقاد دي سغاش نشانات أيو الشبق قول كوب صدي سيدو كلا كو حد إفرتون لبجر إيه كولن كان كو سو لابتين عيار لح قول اسكدالي وحالس لا عيارت مركي مريس داود ياشا قيمها دقاد دي تدباتنات من جس نات قانون دوتا قول كدي مركي سكوت ماكتمني كوبا مدح كل شيء عيارتنا وكدي دقي سدح قول إلا بو حيل دب عن يكون بيجن الحالي مركي كسر ورق سنة قول اللي حدن سدحات لبعد تدي كان على مونيخ أو ديارة دي من جسنا تعيارته سرنا كبر برن سادرت الدعوة دي عشان بدينا تلو حربين لعل استاريخ يكون يكون كان حساس يجيني قول استان لكن ما يسند عن أو حيل قد ما شاد من كليفر تلون أي جوش وديدي كوبا دب عن قولها كوحدة من جسنا تقبض بعدين كري لكن ديفيد دقي جيس نمد اللي جرب وسمين واي وحنا كفا يزدمن كليفر تلون أو الشبق كوبا دب عن كوب صدي حل عارات كان إنجليز كان وحول اللي توني تذبح جول لما ترتم هذا كل الدول بل صدى وادي عشق نبض بلا وعيار تمر كل في ما يونايتد حي أمه قدين كوح دب عن جول فرب نكون بدين كان صدى كان لقياب تور عيار تو حلو الناس تلعب جول إبر ويونايتد كور كعيسى أيضا طبعا عيار يعني كان لقوم مع كافاني دقد لا تنافر الشبك الجاري برونا فرنسا ولا شو جول كلاسيك إيه أو سوق روح بدون شو السنة بدل لقى شكل دون وحين دب وحسوسين تاجراش من جسنا تكون بدو درنجر كينج إريك كونتانا سكستبع هاتو حالس لا قياب تور عيار تقاب كي كوسو إلا تمن جسنا تجوش ويقعدن دون لكن قيبت اللي بعد عيارت مركل اسكو سلابت الجول هاي ديفيد دغاي قرد او قال وحاكو عقابي عبد الله الدكوري دقدي افرتن السغالات كدي من كوخد ايفرتون كولن كان وحاكو سوي عليها مس رودريغيز عيارت اللبي الا وكد ايفرتون كو سوي علي كولن كان لكن ماكتومن يونايتد هوغان كو ديبي او دمبنتني كليفرت ليون اي حلقي دمشد من جس نات غوش وديدي هدا بربر دع يونايتد اي غلن وحي كغ دغنتي داواد ياش قمه بد هاتن لبا دبود هي كوسين كوخد مان سيتي او ريال كو غامن سلو كلتن سيتي لبا كولن اي باقو اي كولن كدب عن مانت لا عيارتن ليفربول اي كولن كلي غانت كو استان وحي كدغنتي مركو أوليغان السولجر إن لغا سيفو غان كرو إن عكال كارل أنجلوتي كو حدي سوحي كو جنان كالنت اللي حاد إفرتون وحي اللي ينصدن إتدوار دب عوضا ودياش قيم بدا كوي لاتن كولن عيارن وويل كولن أي غان تكوستان هدو محال لغا ديوان قلي كولن كان حيسها بدنا مركي آن فرنا دا ودياش قيم بدا كو حدا من جسنا ترهات محلو ديوان قلي تاريقها مركي أفراد كولن كترسن إنجلش بريمير ليغ عيار دب عن لبا قول إيكا بدن كو هرك عيان لغو سو لابتو كم باغ لغو سمي ولي بكو حد إفرتون لبا جرسان كو سميان مرلا حسوست أبريل لبا كون إلا بي إتوان عيار أفري أفر كو سو إلا تعيار تاسن دب عن لغو اسمه ذكر كل من كوحدة من جسنا إيفرتون وحي صوبتي حل عالات كسوريال كقول لي فرنسي إنك يقع هذا كوحدة مان سيتي أو ذي عشق ما بنا كوحدة مان يونايتد لبي التبان كلنا دب عن جران كودو كو يارن حل عالات كان كل مظهر يالكو حالة إيش سدد التبان قول سدها هات ديوان قشن هل كحل عالات كورا دب عن دمان كل مدي كل دين كوحدة لقد اللي سجال التبان قول أوكلية مركو حام وقت من جسنا تدافع عود مركو جوان جران كول ترافض حل عالات كان ما بندك في عنو إن عكلا دا وذي عشق ما بنا كوحدة إيفرتون كلنا كان سدح دربه أن تارجع دسمين سدح دربه نقول النقدين هل كمان جسنا تدا وذي عشق ما بنا شن دربه أن تارجت إسماعيل صدح درب كمية الجول النقطي دا وذي عشق ما بين كافاني له جول بريم اللي كده اللي حل عرات كان أفر جول كمية وحقود الش مذاح وحاك بدن أوكلي دمن كليفرت ليون وحل عرات كان شن جول مذاح كده ليه نك لو ما عبرنا فرناندز تن إيه مركو باللعب يا رست إنجلش بريم اللي في فبراير لبا كون لبعتن إلا إيمك وحود ليه كو إلا تن جول كلي وحاك جول بدن محمد صالح اللي فر بولو عياره ومدد سكول الشلبي إلا بعتن جول صدق كلام كلا في جول شد ربوين كبنان كلا كده شو حلو يقان أوسا دبوكس كبرونو إلا إيمك وحود ليه دا وذي عشق ما بين أفر جول أو حاكة بدن أو كلي نيكل ومع جيمس وارد بروس أو شندر ببنان كده اللي كاسيو يا ركوه السهمتهم نعك الإسكود ما اكتمن وحلو ديوان قلي مركي وغورس لبا كل نسكو حكت إنجلش بريمير ليج الشبق وقاري سيد جون عيارين كان وحاق صور قشدة ودياش قبل أفر جول نكو دليا شن كنا نحل عيارات كان كعيار جران كول ترافود نعك اللوك شو بريان وحول صباح عاون تقول الشح على جول وعاوي حكى قد جنت اللبا ده كلنا ودنا بس بريمير ليج وعيار إنجليز كان سدح جول وعاوي هل كتب عن أفر تنزديت كلنا كورس بريمير ليج الصوم مقضي سدح جول كلي وكعاوي عبد الله الدكور وحو أدو جعلي كور تجست كوحدة من جسنا تصابت عيران كان يونايتد وكذا لي سدح جول بريمير ليج وأنا كوحدة جولش وبدن وكذا لي نعك كل هامس رودريغ صح وصور قش حل عرات كان لبي تبون جول إنه كله جيش كل ما إيفرتون عيار إنجلش بريمير ليج شن جول الشبكة كوب صدي يتدب جول عونات كجست لكن وحلو ديوان جلي مركي وور استبع أنا سقو أنا كوحدة عيران جران جود سنباك ينو جول لليو أما أقول عوي حالي ما هو يحكي دون لبدن كوحدة مركي أنفير كوحدة من جسنا تو حقيب كان نقدون أكشن كإف كاب كوحدة عن تلالنا وحلا عيار دون كوحدة وستامينات الوريج سنادي إف كاب كدبن ما هو يحكي دون داو
awoodayaasha kamada 14 bishan Febraayo inay booqan doonaan kooxda West Brom. Dhinaca kale Everton markii aan furin ayagana arbacadan waxay la ciyaar doonaan kooxda Tottenham Hotspur kulan ka tirsan FA Cup-ka wareegii shanaad. Waxaan u xigi doonto xadda dambe inuu soo foole inuu soo dhaweyn doonaan kooxda Fulham kulan ka tirsan English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan macaani kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ciyaarta markay soo ilaad kadib wuxuu sheegay Man United inaysan qayb ka ah loolanka Premier League, sidoo kale xil ciyaaradka horyaalka United aysan ku guuleysan karin. Oolana wuxuu leeyahay saxaafadda culaysan ugu heesa ee kooxdan ujeedkeedu wuxuu yahay ka dhawaajay kaliya koon walba inaan guuleysan xil ciyaaradka markuu soo ilaado qiimeyn isku sameeyna. Marka warbaahintu uu ka diido Ole in kooxdiisa lagu tilmaami karo naadi ku guuleysan karta Premier League, William macalinkan wuxuu si gaar kaga niyajabay kulankii xala barbardhac 3-3 la galay Everton. Laakiin kuwa ciyaaraha ka faladan weerar waxay ku qaadeen Ole Gunnar Solskjaer ay leeyihiin Man United waxay bartan kaga jirtaa brilliant season ama xil ciyaarad qurux badan. United lama arkin sanadii ugu dambeeyay ayadoo saan u ciyaareyso horyaalku tartamayso xal leh. Marka macalinka qalad weyn oo galay ma aysan ahayn ciyaartoydiisa niyad inuu ka jabiyo, oo waxay dabcan u dhaho horyaalka loolanka qayb ayaan weli ka nahay. Sababta waxaa la daawadayaasha kumbada macalinka Ole Gunnar Solskjaer haatan kooxdiisa isaga maskax ahaan dilay hadalkii ka soo yeeray. Waxaana si gaar kaga hadlay Jim Rinnab oo hore ugu ciyaari jiray kooxa Liverpool Spurs xulka Ingiriiska haatan ka tirsan kuwa ciyaara ka faalada la shaqeeya Sports Mail. Jim Rinnab wuxuu leeyahay hadalka soo yeeray Ole Gunnar Solskjaer psychological ama maskax ahaan dhaawac wuxuu u geystay leh ciyaartoydiisa marba hadii uu saxaafadda u sheegay in kooxdiisa ay u tartamay kan horyaalka iyagoo xil ciyaareed qurux badan dhexda kaga jiraan stiilna ay si dagaalami karaan. Dhinaca kale daawadayaasha kumbada Gary Neville asigana wuxuu weerar ku qaaday David De Gea oo uu leeyahay dabcan kooxda Manchester United 3 gool laga dhashay 2 gool kamid qalad asiga kulahay, oo weli wuxuu leeyahay goolkii xilliga dhamashada Manchester United laga dhashay hadii uu geesnimo muujin lahaa isku qarxin lahaa ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin kubadaas lagama dhan lahaa. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay mas-uuliyadda Manchester United dhibcaha ee lumiyaan David De Gea sabab u ah Gary wuxuu ka soo jeestay hadalka soo yar macna Ole Gunnar Solskjaer oo wuxuu leeyahay waxaan nahay Manchester United waan dagaalami doonaa ilaa xilli ciyaareedka intuu ka soo idlaanayo. Sidoo kale Gary Neville wuxuu leeyahay sanada kadib waxaan arkaynaa Manchester United horyaal u tartamayso wuxuu leeyahay marka waxa in la garab istaagaa ama way qaadi kartaa ama dabcan waa laga qaadi karaa, laakiin wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka aan dhaweyn in macalinka Manchester United hadalkaas ka soo yeero. Wuxuu leeyahay Gary Neville dhaawac weyn u geysan kara kooxda Manchester United qayb inay ka sii ahaato loolanka English Premier League. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciwaanaha sameynaya, waxaa qayb ka ah daawadayaashan badan soo qaadan karnaa kooxda Aston Villa waxay diyaar u tahay kabtankooda Jack Grealish oo shan laatan jir contract cusub inay ka saxiixaan. Sidoo kale tan mushaarka loo badi haatan ninkan 100,000 oo bonus dabaad kasta qaataa. Sidoo kale 2 sano kor wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract, laakiin Villa waxay doonayaan inay ciyaarkan contract inuu sii dheereeyo mushaarkan loo kordhiyo. Sidoo kale Aston Villa waxay haatan wada rasmi la bilaabay kooxda Chelsea waxay ka doonayaan ciyaarkan amaada kaga staan Ross Barkley 27 jir ah toos in looga iibiyo sida haatan shabakada 90 minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay daba galgaar ku heysaa ciyaarkanka Brazilian kooxda Leeds United ka dhex muuqda ninka lagu magacaabo Rafinha oo dhawaana u soo gashay naadiga Leeds joogto inuu ciyaaro. Waa 40 jir bandhig fiican Premier League ka sameeyay sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha kan badan soo qaadan karnaa ciyaarkanka lagu magacaabo William Saliba oo 19 jir wuxuu sheegay inuu ka raystay kursiga kaadku ku hayaa macna Arteta sababtoo ah bishii Janaayo ka soo gudbay waxaa loo doortay laacibka kooxda Nice maadaama si qurux badan ka dhex muuqanay French League 1. Sida haatan shabakada Metro ee daabaceyso, William Saliba wuxuu kooxdiisa Nice ka codsaday heshiiska amaahdu kula joogto in laga dhiga marka ciyaarkanka uu ka qoostay, oo rajo kama laha inuu kooxda Arsenal ku soo laabto. Dhinaca kale daawadayaasha kan badan legendiga Jarmalka Michael Ballack oo waqti fiican ku soo qaatay kooxda Chelsea wuxuu ku booriyay ciyaarkanka Jarmalka Timo Werner oo dhanka wararka haatan Chelsea kaga ciyaaro inuu wax ka bedelo qaabka uu ciyaaro. Michael Ballack wuxuu leeyahay Timo Werner waxa ka bedel staylka kubadda uu ciyaaro. William Ballack wuxuu leeyahay Timo Werner waxa hayaa cabsi xoogan oo ku aadan sidoo shabaq u gaari lahaa, wuxuu leeyahay cabsidaas ka saaro sidoo kan la ku dadaalo inuu mar walba tago meelaha dabcan gool laga dhalin karo oo uu noqdo weeraryahan indhaha ku haya qaabkii gool loo dhalin lahaa. Marka Michael Ballack wuxuu wuxuu garab taagan rajo fiican uu ka qabaa Timo Werner inuu kooxda Chelsea la qabsan karo goolal fara badan dhalin karo waa hadii uu dabcan wax ka bedelo qaabku hadda uu ciyaaro. Sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso wadayaasha qiimaha badan, marka aan tagno gudaha talyaaniga ciwaanada waxaa qaadan ninkii CR7 ah kooxda Juventus gool muhiim u sii kulan ee dabcan la ciyaaray naadiga Roma ciyaar 2 gool iyo ku badiyay Ronaldo shabaq gardaqadi 13-aad wuxuu soo ilay 3 kulan ugu dambeystaan sirada shabaq uu san gaarin. Sidoo kale tan ciyaarankan asiga ku lug lahaa goolkii kama iska dhashay ninka lagu magacaabo Ibanez hadaba guusha Juventus ay gaarin waxay ka dhigantay daawadayaasha qiimaha badan inay haatan kaalin saddexaad kala wareegeen kooxda Roma. Juventus 20 kulan ciyaarin waxay leeyihiin daawadayaasha kamada 42 dhibcood, hoggaankana haatan 5 dhibcood waxaa ka geysa kooxda Inter Milan. Inkastoo dabcan Milan haddii ay caawa guuleystaan ama maanta guuleystaan hoggaankii ku soo laaban karaan. CR7 jimcadi wuxuu u dabaaldegay sanad guuleysan ee lixaad. Ciyaarahankan wax celin kara malaha sababtoo xil ciyaareedkan waxaa loo diiwaan geliyay 23 kulan ciyaar wuxuu shabaq hubsay 23 gool. Sidoo kale Italian sare daawadayaasha 17 kulan ciyaaray wuxuu dhashay 16 gool asiga gool dhalinta hoggaaminaya, wuxuuna 2 gool ka sareeyay Romelu Lukaku oo uu ciyaara kooxda Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan markii aan fiirin jaraa'idka caanka laga soo dir sportivo xilin duufaanti Ronaldo way kacday waxayna dabcan laba cad kala dhigtay leen kooxda Roma. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leen Juventus waxay digniin culus u dirtay labada kooxood ee Milan oo haatan ka sareeyaan. Waxayna laga soo dir sportivo leen kooxda Roma waxay maaro u waayeen CR7
oo haatan Juventus dabcan kaalin saddexaad soo galiyay, sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Bianconero sanadkan 2021 si loo soo galay 11 kulan ciyaaran 10 kulan kamid ah guuleysteen. Dhinaca kale Andrea Pirlo wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay guushii aan gaarnay, laakiin macallinkan wuxuu u soo jeeday ciyaartooda Juventus haatan diirad inay saaraan kulanka Coppa Italia semifinalis lugta labaad oo ay dabcan talaadada la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan, ayadoo dabcan lugta hore ay ku soo badiyeen kooxda Juventus 2-1. Pirlo wuxuu leeyahay businesska qabyadanaga Coppa Italia iska dhameystirno oo aan u soo baxno finaalaha koobkan. Dhinaca kale daawadayaasha qabana salat Ibrahimovic wuxuu doonayaa caawa shabaq inuu gaaro kulanka Milan ee la ciyaaro kooxda Crotone. Gool haddii uu dhasho u noqon doontaa goolkiisa 500-aad, waa heer naadiga laga hadlaa ninkan baryahan goolkaasi ku dhiban yahay oo uu baadi goob ugu jiraa. Daawadayaasha qabana Milan caawa ma ciyaarayso galabta ciyaar doonta 5-ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan sii firno qodobada kale Gazzetta Sportiva soo qaadana, waxaa qayb ka Nicola Barella ku soo baxay dahabiga kooxda Inter Milan, ciyaarahan kala ma celin karo, haatan market value-su xumaa 70 milyan oo euro, wuxuu u muuqdaa hoggaamiyaha dhabta ee kooxda Inter Milan hore u sii dhaqaajin karo. Sidoo kale Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin macallin Gennaro Gattuso culeysa soo koray kadib markii 2-2 ay kaga badisay kooxda Genoa, waxaana ay qaaday Goran Pandev. Sidoo kale waxay dabcan qodob ka soo qaateen kooxda Torino iyo soo laabashada cajaa'ibka badnaa ee sameeyeen ciyaar 3 gool lagu lahay ayay kulankan ku soo laabteen, waxayna 3-3 la galeen kooxda Atlanta ayadoo ciwaanada uu qaatay Andre Belotti. Corriere dello Sport markii aan firnay eegan waxay leeyihiin qof kasta Ronaldo heesta ayaa guuleysan karo, waxayna jaraa'idkan hadalkaas ka wadaan Juventus dabcan waxay haystaan CR7, koox kasta qabtaana way garaaci karaan maadaama ciyaarankan xaalad kooxda Roma dhibaato u geystay. Waxay leeyihiin marka labada kooxood ee Milan markan halis badan ku jiraan, CR7 iyo Juventus way soo jeesteen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Edin Dzeko oo xaalad qaybta labaad kulankan la keenay, laakiin waxa la ciyaarankan wax farqi ma uusan sameeyin. Macallinka kooxda Roma waxay leeyihiin jaraa'idkan waa inuu la heshiiyo kabtankiisa Dzeko oo kooxda kuwaad ku soo celiyaa haddii kooxda Roma ay rabaan inay top 4 ku dhameystaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Gennaro Gattuso oo culays xoogan saaran sababta waxa ku dhacday guuldaradiisa 7-aad macallinkan Slema Filan 2-1 waxa kaga badis kooxda Genoa. Haddii aan firna jaraa'idka caanka Tutti Sportivo waxay cover koosiyeen dabaaldegga kooxda Juventus, waxayna jaraa'idkan dhaheen cid celin karta ma jirto kooxda Juventus. Haatan waxay guuleysteen 6 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan oo ay ku jirto Coppa Italia, kaalin 3-aad la wareegeen bandhigga CR7 aad u sarreeya. Macallin Andrea Pirlo ciyaaro kubad xeelad badan maadaama Juventus xalag difaac gadaal ay galeen, Romana waxaa lagu ciqaabay counter attack. Macallinkan wuxuu leeyahay qorshahani wuu noo hirgalay, laakiin Pirlo haatan wuxuu ku boorayaa ciyaartooda Juventus kulamada xiga diirad inay saaraan. Dhinaca kale Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Salat Ibrahimovic oo yoolkiisa yahay galabta inuu dhali goolkiisa 500-aad heer naadi. Ciyaarahankan wuxuu doonayaa in dabcan darajadiisa gaarka uu gaaro hoggaankan uu soo celiyo kooxda AC Milan, laakiin macallin Stefano Pioli wuxuu sheegay kulankan inaysan qayb ka noqon karin ciyaartooda kale Ben Nasser iyo Sandro Tonali. Dhinaca kale markii aan fiirino Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Nicola Barella oo waxa ammaan ballaaran uu qubeeyay halyeeyay kooxda Inter Milan ku weyn Nicola Berti. Nicola Berti wuxuu leeyahay aniga haddii aan hadda maamul lahaa kooxda Inter Milan waxaa kabtan ka dhigi lahaa, ayuu ka dhawaajiyay Nicola Barella. Sidoo kale wuxuu leeyahay kan wuxuu ka mid yahay 3 ciyaartoy qadka dhex caalamka ugu wanaagsan. Waliba sidoo kale Nicola Berti wuxuu leeyahay maamulka Inter Milan waxaan ku boorin lahaa ciyaarahan contract dheer inay ka saxiixaan, mushaarka loo badiyo, kabtanka kooxda laga dhigo, mas-uuliyadda loo dhiibo, sababtoo Nicola Berti wuxuu aad iyo aad kaga helay qaabka Barella haatan kaga dhex muuqda kooxda Inter Milan. Bal markaan aan tagno dhankaas Spain aan soo qaadano qodobada kala duwan, ciwaanada waxaa qaadanay kooxda Real Madrid oo wadada guulaha ku soo laabatay, waxayna shalay ayagoo 0-2 halkaga badiyay naadiga hawska. Ciyaartan waxaa badbaadiyay kooxda Real Madrid Rafael Varan oo 2 jeer shabaq gaaray. Guusha Madrid ee helan waxay kaga dhigantay daawadayaasha qabada haatan hoggaanka 7 dhibcood inay kaga heyso kooxda Atletico Madrid, laakiin Atletico Madrid 2 kulan baaqo ah. Sidoo kale daawadayaasha qabada kooxda Sidan 12 kulan xilciyaareedkan Liga Spain ciyaaran 13 kulan kamid ah guuleysteen. Macallin Sidan culayska ka dega markii laga cabir qaatay kooxdiisa 5 kulan ugu dambeysay in kulankan loo diiwaangeliyo gool inay gaareen. Saa darteed macallinkan wuxuu haatan ka dalbaday ciyaartooda diirada inay saaraan kulamada ku soo foola, inkastoo Sidan uusan la dhicin bandhigga kooxda ay sameysay. Jaraa'idka caanka ee marka markii aan fiirin waxay leeyihiin Rafael Varane oo qaatay mas-uuliyadda Sergio Ramos maadaama uu bilaabay dhalinta goolasha, sharana kooxdiisa gool muhiim u ka siiyay ciyaartii hawska 2-1 kaga badiyaan. Franciscan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay kooxda si kasta inaan ku caawiyo. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada caanka ayaa sheegan waxay leeyihiin Rafael Varane oo 2 jeer shabaq gaaray, Real Madrid wadada guulaha ku soo celiyay, macallin Sidan culays xoogan ka dagay, laakiin waxay leeyihiin wali kooxda si fiican ma aysan u ciyaarin. Sidoo kalena waxay leeyihiin Atletico Madrid 2 kulan ay gacanta ku haystaan oo cabsi kuma hayso guusha ay gaareen kooxda Real Madrid, inkastoo kooxda Atletico Madrid isniinta kasoo kaysan ciyaari doonin kulan ay la ciyaareen kooxda Celta Vigo. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihiin Barcelona hadda cid celin karta ma lahan, daawadayaasha qabada kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Koobka Del Rey waxay u soo baxeen semifinaalaha kadib markii maalmo ka hor kooxda Granada comeback ay ku sameysay cajaa'ib badan ay kaga badiyeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Barcelona haatan waxay baadi goobaysaa guusheeda 6-aad isku xigto inay gaaraan Liga Spain, kulan adag caawa la ciyaar doona Real Betis oo soo geli doona 12-ka habeenimo caawa. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay macallin Koeman kooxdiisa waxaa ku soo laabteen ciyaartooda kale ee Sergio Dester, Clement Lenglet iyo Ousmane Dembele oo kulankan xiisaha badan qayb ka noqon karaan. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysa suurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sport.
boorska ugu dambeeyay intaasan ku soo idlanana fadla fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh